guddida joogta ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta waxay kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe iyagoo wax ka weydiiyay hawlaha ay qaranku qabato hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland iyo su'aalo ku saabsan shaqada ay qabato hay'addaasi Farxaan Aadan Haybe oo ka hadlay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxay u jirtaa waxa weeyeen ilaalisa xuquuqda shaqaalaha iyo xaqqa shaqada shaqaaleheenu waa awood wax soo saarka inaan xuquuqdooda ilaalinna waa waajib diiniyana ilaahay dee waajib ina farayo dhaqankeenu kama tagal shuruucdeedu way na faraysaa waana waxaan u taaganahay xaqi shaqada marka xuquuqdiisa la ilaaliyo qofkii ee mushaharkiisii dareelkiisii la ilaaliyo waajibka lagu leeyahay waxa weeye inuu shaqadiina ka soo baxo oo adeegii bulshadiisii qarankiisa u qabnaysaa inuu horumaro xeerkan cusub waa duruufaha xeerka waxaanu ku saleynay xeerkan cusub ee shaqaalaha golaha wasiirada hore yaalla waxaanu ku saleynay si aqoon iyo xikmad iyo cilmi iyo garasho iyo waayo aragnimo iyo duruufahayna soo maray baan ku salaynaa maanaan xiisahayaga ku salaynin iyo jacaylkayaga waayo de qarankeenoo dhan buu danaynaya caruurteena iyo mustaqbalkeenu u danaynaya intiina halka fadhida qaar baa laga yaabaa britain shaqaale noqdaan ama agaasimayaal noqdaan ama wasiir noqdaan dee cid ka mid a ubadkoodu mustaqbalka marka waa inaan u sacaynaa u fakiraa mustaqbalka sideynu doonaynaa inuu xeerarku noqdaan si cadaalada annagu waxaan u soo diyaarinay oo golaha wasiiraduna ay u eegi doonaan sidii aan u aragnay ugu wanaagsanayd waanu soo gelinay waxaanu ka reebnay oo keliya xubnaha sharciga ahaan ku yimid ama doorasho xubnaha baarlamaanka guurtida saasoo kale golayaasha deegaanka dowladaha hoose waxa laala wixii kale institution dowladeeda waanu hoos keenna qaar baa u baahanaya sida bank oo kale inuu sharci gaara yeesho xad la siiyo ananaanu xad yeelano xeer baa taa qeexi doonaa laakiin dhammaan hadday tahay shaqaalihiina hadday tahay kuwa baarlamaanka waanu soo wada gelinaa annagu inuu xeerkaasi si guud u koobayo haddaa hadhow ka saaraysaan annaga hanagu calaalanina idinkayda hortaalla ilaahaynaydinku eegayaa annagu waajibkii xaqa inaanu ilaalino xuquuqda shaqaalaha waanu soo gelinay inay benshan helaan inay benshan helaan oo hawsha benshankana waxaana labada weel banka xeerkii benshankana waa la sameeyey xeerkii howlgabka ree qofkii inaan qofkii la iska eriyin dowladaha hoose kale inaan qofkii inaanay iska eriyin oonay maalinla qaar soo qoranin maalinla dee ina xaaji cabdixildhibaanka ayaa ka mid ahaan jiro u garanaya maa inta doontaro waa la iska eriyaa inta doontaro waa la soo geliyaa maxaa xakama ahe u baahan xuquuqda qofkii lagu ilaaliyo annagu markaa haddii in la ilaaliyo decentralizationkii oo isagana maamul daadajintii la ilaaliyo labadii la iswaafajiyna waanu ka tala bixinnay oo waxaanu u dhignay xagga dowladaha hoose oo kale oo nagu soo darray xeerkani wuxuu aqbalayaa waxa xeerka dowladaha hoose ismaamulka degmooyinka iyo goboladu uu jideeyey kii waxba ka bedelshayna waxba ka saartay waxbaa ku jira waxaa ku jira a iyo b inay soo marayaan hay-adda shaqaalaha gabagabadii qaar ka mid ah guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay wax ka weydiisay shaqada ay qabato hay-adda uu gudoomiyaha ka yahay Farxaan Aadan Haybe ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.